مشرح سمفال سعيد مرقير اي وفت بلاران او هقابين اي اي سفرين رين دين اكو سومار اي ديگان نبادان واسي ما ده ديگ مده قردق اي قلبيت كا قبل كسناك اغانا بيغان دين عيادة باريغا اي كوفر با شعب كا ديگان دا اي سومارين اي اسي بلاران او موغ اي ميسان ليه او سودو اي مشرح اي وفت دا اي والول اي عران كاميدو قال اي عقاران iyo astaanta musharax giire ee hangolka iyo caleema qoyan iyo barar uu ku sawiray musharax giire deegaanada uu aqto soo dhigay musharax giire ay ku soo dhaweeyeen shicibku ayaa sheegay inuu hore u gashtay musharax giire waxyaabo badan oo kala duwan ay ka mid tahay xanaanada hooyada iyo dhallaanka masaajido milcaamado barakado uuno laakiin ay gudayaan maanta abaalka uu galay musharax giire ugu dambeyntii uu hadalka soo afmeeray musharax giire uu mahadceliyey shicibka u heelan sidoo kursiga ugu fadhiisan lahaa una gaari lahaa hankiisa iyo himiladiisa waxaana uu ballan qaaday inuu dhammaystiri doono horena wax uga soo qabtay deegaanada uu safarka ku marayey haddana uu dhammaystiri doono baahiyaadka aasaasiga ee ka jira haddii uu codka ku guulaystay hashaqayn jiray qaadanay oo aynu ku go'aansanay oo aynu idiisinay haddaanu waayeelkii ahayn inaanu soo saarno oo u codayno xildhibaan saciid mira faarax insha allah bilahi kariim aan beerilahi waxaan aan idinku sheegayn gobolka sanaag meel allaale meesha uu tago wayntaa iyo in kasii badan waa kula ballansanayn runtii deegaankeenna aad iyo aad baynu nagu soo dhaweynaynaa aanu musharaxa aad iyo aad baynu deegaankan ugu soo dhaweynaynaa marka hore aanu leenahay kusoo dhawow deegaanka fareguuleed saciid mage xildhibaan saciid mage yaar baanu ahan waanu toogahaynay maqsuud ayaanu ku ahayn xusbiga uu ka socdo waana soo saarnaa insha allah diyaar baanu nahay una mahadnahay mrisu xarigma taa markaan leeyahay ta waxa weeye nin waliba waxa uu qabtay dalka waa loogi waa muuqatay garbta weyne soomaalila wax loo muuqatay sanaad wax loo muuqatay waa nin aaa waa nin aynu sayna codkeenna waa nin aynu kuka soo nahay waxaa ka codsanaya reer gawsa weyne inaynu sayno codkeenna haddii aanu nahay haween caruur cirhoole rag iyo duwarba insha allah bidnillahi kariim waanu la garab taaganahay xildhibaankeena guure saciid mira faarax baarqabigee loo reebay buu yimi dhalwanaag ma fahmaan baaye markiisa horuba dee saciid baarlamaan aha waxaan ku darayaa intaa rag wuxuu isugu jiraa nin la manaafacaatsaday iyo nimaan isaga weli la badiyin wuxuuna isugu jiraa mawaadir iyo manifesto wuxuu ka mid yahay mawaadiriintii dalka saciid mira faarax hogaamiyaha saciid mira faarax maanta wuxuu inaga doonayaa cod waxa uu inaga doonayaa waa cod nin walbana waxaa lagu doortaa wixii uu kuu qabtay saciid mira faarax waxaan leeyahay aan codka siino saciid mira faarax iroo yimi waxaan doonayaa inaad waxa uu inoo ka baahan yahay inaynu qabanno dhammaantiin waa cuda sidaaad wax ballan gashaday maanta nin la sharaxayo maaha saciid maanta nin la sharaxayo maaha oo cid la barayo cidooliyo waxa weeyaan caruurba waa la garanayaa war soolama garanayo waa magaal lagu soo dhaweynayo xildhibaan saciid mira faarax guure iyo xildhibaano kale oo la socda abtirsiiyahaygadini walba uu garanaya wejigayna uu garanayaa aa waxa weeye inaad diiriya baraha dadka igu dhowo waxaanse ka doortay saciid mira faarax waxaana ku doortay laba qolo baa safarkaygee daaqanaa qolobka koowaad wuxuu ahaa si aan ugu kuurgalno indhaindhaynta iyo degaanka xaaladaha ka jira aan ula soconno dadka codka aan ku doonayno aanu dareenka iyo waxay ku sugan yihiin la dareenno oo la ogaano qolob waa kaasoo dareenkii iyo aagtidii iyo wixii dalka dadka ku sugnaaba waa soo aragnay halkana waanu aragnaa furwaaqaa taalla nimcaa taalla nabadgeliyaa taalla intaas waa intaa odayaashu horaa dhameeyey iyo waayeelkii wixii wax sheegay iyo wixii talaa anagu haddaan anugu waqtidan baan la soconay xildhibaan giire anagoo ah golihiisa deegaanka inaanu deedegmooyinka iyo tuulooyinka iyo dhulkii laga xirka looga ballan qaaday inaanu marino
وأنا كتاجر نو دوينا يا شعب كله كرب كله لأن أنا وحنا جرد ديجان وحنا نصر حنا هاي جرد ديجان تجمعه وما نصر حنا يلاقي سوق سوق حوش رح يقول على برا بانكا نيجي جيرد وحقبة تيسو أخرى لو سو شيكي نلاقي سو شيكي وحقبة تيسو حقوس تنادين بقول كيبا بقول بوها هدي روح وقصي فلان سو حيا رب دانو حقبة كايس تيو أنا نصر بحكي كريم هدوق على برا بانكا تغو وحيرة يا وحيا لو كسي بدن وحيو هيستي كان جرد بركان شوبنو فرقوا واحد لويا غنا دول كهوا هاي لويا غنا دول كا هاي مثلاً يا شباب رجع دول كهوا هاي مكوك ربحان حد عد كار هنا فرقوا حد عد كي ندي دول كي وراه هاي هنقول دول كي فكر هامل كي أنو وحياة سؤال إللي بحاسة كرناي هنا أنو مرقوا هلا أتام دم كرناي هنا نصوص أنو اللي بس عيد مرة فارح أنا واحد دم كرناي حلبان قرآن الله كله هذا عيو البكار كيسو معني ذي ماذا كتر ستي إن حلبان كسرعة كيسو ويران غورشانكم هم اللي وحنا نسي عادي هذا أن وصل دوين نفرقون حلبان كا سعيد مرة فرح سلامتي نضيدي نشرفت لها لكن نقيمي سوعا وشرطة وموغطة ودحل قرى أيها نعود كيكا وصينينا وغردينا كنت أشاهدنا ذلك كيشا عبا الله رب وكدهاك ووحكا يا أخي وحن له قامل هي مشارح لبان قرى وكيل سعيد ميرا فارح أنا ورا وحن هاي مشارحين تي قولها ديقانك دقمة كوصل كي قرادك وشارحا runtii aad baan marlabaad iyo saddexaad ugu faraxsanahay inaan kalka ka soo qayb galo aan imaano codka weydiisano meeqaamka iyo mahadcelinna aan siino deexalay tuulada Faragool waxaanaa taariikh gaar ah waa magaaladii halganka waa magaaladii xoolo dhaqashada dhaqaaluhu xoolaha waa dhaqaalaha umada oo dhabarka ah ay ku noolahay waa magaaladii talada waa magaaladii saldanada waa magaaladii tuulada sharaf bay u tahay ina magaalo inta koobsatay taageerto waxaan aaminsanahay inaan ku fadhiyo kursiga kaabeeniga maaha waxaan horay ballan qaaday inaan fashilka dhisi doono la sugi maayo dowlad qorsheyaal baa ii socda waxaan ka warhiyay maxamed saciid oo caafimaadka jooga hadda hay'adan balaas uu gaatay waxaan kulan balaas kanoo bedel oo MCH lagu bedela waan ku daba jiraa waxaan rajaynayaa insha Allah uu soo gurxaa badal leh أنا هو سويس عدي ما أنت رأيي كن كهني وحقو فرحسان يا دكتور توي مادو ومجاردي جي وبرجي جي وادت كي جي وأهل كي وحقو فلسروين تناد يا دكتور ماستين وحنا دكتور رأيا دعوت بدوني يا أنا هلا قاعد شمعها وصوانا يا نعود سيسان كعب كرير جو سوينا سدك يما على أهل لماذا له ترى لماذا له بيرجلين ترى وأنا أحسن أي سوينا يا جوز كتوبان aadi aadi aad baan uga mahadnaqayaa abla qaadira ay horti ilaahay inaan u diin anaga waxaan gelo soo wanaagsan MCH ka dhisin MCH ka hooyada iyo dalanka ugu dhawaynayo ee badbaadiyo hooyooyinkeenu mu raaciyay ee ilmaheena lagu dhawaynayo ee shaqaalaheena joogaan yaa inoo keenay yaa dhisay dowlad baa dhisay baarlamaanka kala dhisay waxaan leeyahay dadbanaanku abaal gudaha leeyahay abaal gudaha ما أنت أنا عودي ذكرها ما أنت مشرح ما أنا هاي أصلا يا شعب غير كوسوينة أنا كوسوينة كل شيء وأنا غير ذي وأنا كه الجري وأنا كوكري وأحب أنا قبتي رات كي جبا يا الله وأنا بقول حساب تو أنا وقي ما يقولوا بحد قبتي وين أنا أقول ديره إسا شرفت لنا سودوي إلى حالي أنسى حن إرجع هو ينبله إسا في عام صوري إنه شرفي إنه قدري waxaan leeyahay hadii sharafo anigu uma sharaxno qoys iyo degmada garad waxa la wixii dad ah ee reer deegaanka jooga haybtu doonaha yeesho ee kaar sanaaga haysta codka martibaar waa inay siiyaan mid labaad raad ka magaalada ka qabtay waa ka buuqday ma rabeen aan tilmaamo khayrka iyo horumarka ka shaqeyn doona insha Allah wixii qabyaab wax ka qaban doona xilibaankeena baan noqon doona kayga codeeyo iyo kayga codeeyo labada wax laba baan noqon doona mid uqdad kama qabo wixii ilaahay qoray baa la helayaa waxaan iska codsanayaa inaan codkay siisaan astaanteenu waa hangool hangoolka komiska kama insha Allah waa kaan gacanta ku sito
magaca muhiim ah dadka aan goolka ay calaamadii wala garanayaa kulan wan soo noqon doona kaambeenka uu bilaabi doono insha Allah bismillaah kariim bacad baa taagan tihiin guhuuri waa magaalo guhuur waa magaaladii halganka eelkay waa degan abteeda iyo tolka labadaba waa degan yihiin waa magaalo qiimo badan waa magaalo taariikhi ah sharaf badan tahay maanta inaan imaado anigo codka doonaya waxaan la ballan qaadayaa haddii la igu guureeyo inaan u abaal gudo oo ka shaqeeyo horumarka gudaheeda waxaan iska codsanaynaa labadeeba inaan na doorataan inaan codkana siisaan inaan taashkana saartaan inaan udiin adeegno inaan udiin abaal gudo insha Allah bismillaahi kariim astaantu waa angoolka koob iyo sadex kamay iyo angoolka koob iyo sadex kamay iyo angoolka way ballanteenu waraan maxamed raan xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ii xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada ii dahab adiga oon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaamyuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega ii dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group